weerarrada oo saa ayay qorsheynayaan Soomaaliya iyo Djibouti oo isgarabsanaya inay ku soo qaadaan Soomaaliland halka ay dawladda Itoobiyaana diyaarinayso ku dhawaaqista aqoonsi caalami ah waxana soo socda isbeddello diblomaasiyadeed oo waaweyn toddobaadkan aynu ku guda jirno hadaba halkii ayay Soomaaliya iyo Djibouti ka soo weerarayaan Soomaaliland muxuu se ka bedeli karaa qorshaha diblomaasiyadeed ee uu diyaarinayo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed weerarrada ku soo aadan Soomaaliland maxaynu se ka ogaan karnaa qodobada ay ku kala guuleysanayaan dhinacyadu warbixintan ayaynu ku falanqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay isbeddello waaweyn oo geeska ka dhacaya ayaa si weyn loo saadaalinayaa toddobaadkan aynu ku guda jirno iyadoo la ogaaday xogo ku saabsan weeraro degdeg ah oo ay diyaarinayaan Soomaaliya iyo Djibouti halka ay ka bilaabi doonaan weerarkaasi iyo ujeedkiisu waxa uu yahay ayaynu warbixintan qayb ka mid ah ku falanqaynaynaa Lambar laba, dawladda Itoobiya ayaa iyaduna daah ka rogtay inay xirayso dhammaanba xuduudaha iyadoo lagu dhawaaqi doono aqoonsiga Soomaaliland sida oo kale la kala saxiixan doono heshiiskiisa safgarad in madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ay wada galeen sanadkan bilowgiisii madaxweyne Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaase waxa ay qorsheynayaan inay ka hortagaan tallaabada diblomaasiyadeed ee uu qaadayo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed kaasi oo Soomaaliland ay ku guuleysanayso haddii ay dhacdo in si rasmi ah ay dawladda Itoobiya ugu dhawaaqdo aqoonsi caalami ah waana sababta ku kalifaysa labadan dhinac ee isgarabsanaya inay sameeyaan weeraro toos ah iyo ciidamo ay ku soo daadiyaan xeebaha Soomaaliland qayb ka mid ah ciidamadaasi oo si weyn loogu diyaarinayo waddanka Djibouti ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan Soomaaliya iyo Djibouti inay qorshaha kan in badan ka shaqeynayeen ayna tahay rajada kama dambaysta ee ay ku doonayaan inay isku hortaagaan heshiiska taariikhiga ah ee Soomaaliland ay ku heliyso 33 sanadood kadib aqoonsi caalami ah. Isku dayo dhowra ayaa guuldareystay oo ay labadan dhinac ku dadaalayeen inay heshiiskaasi isku hortaagaan waxana ka mid ahaa sidii ay wada hadal uga heli lahaayeen dawladda Itoobiya taasi oo ay ka soo qoosteen. Waxana ay ku xijiyeen talaabadaasi sidii ay madaxweyne Biixi ugu dhigi lahaayeen shirqool diblomaasiyadeed oo ay ku doonayaan inay wada hadal kula sameeyaan hase yeeshee ujeedkiisa ka dambeeya uu ahaa inay ku burburiyaan heshiiskan safgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiyaba danta weyn ugu jirto ayna u arkaan labada dhinac jaanis dahabi ah oo ay heleen Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa qorshahooda dagaal ee kama dambeysta ah waxa ay ku diyaarinayaan ciidamo tiro badan oo saarad military ay ku soo hubeyeen iyaga oo doonaya inay ciidamadaasi ka soo degaan xeebaha Sayla ee gobolka Awdal ku yaalla kuwaasi oo magaalada Djibouti ee caasimadda waddankaasi wax yar uu jira taasi oo lagu diyaarinayo qorshaha kan halista ku ah Soomaaliland danta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaana waxa ay ku jirteen inay weeraradaasi sameeyaan inta ka horeysa dhawaaqa aqoonsiga ee dawladda Itoobiya ay diyaarinayso haddaba doonisteedu ma suurtageli kartaa iyo inay majaxaabiyaan nabadgelyada Soomaaliland xeelereyaasha oo doorasa arrimaha siyaasadda iyo duulaamada ayaa saadaalinaya in aanay waxyeello badan geysan karin hase yeeshee ay halkaasi rabshada ka dhici karaan marnaba si aanay fulin karin weerar degdeg ah iyo doonistooda oo ah inay soo taagaan dhawaaqan aqoonsiga ee Addis Ababa ka dhacaya kaasi oo si weyn loo sugayo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed inuu ku dhawaaqi doono maalmaha fudud ee nagu soo haya haddaba maxay yihiin doorka difaac iyo diblomaasiyadeed ee Soomaaliland iyo Itoobiya Addis Ababa iyo Hargeysa oo garanaya dantooda iyo jaaniska dahabiga ah ee ay haatan gacanta ku hayaan ayaa diyaarinaya tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn kuwaasi oo u qaybsan difaaca dhinaca militariga ah iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda oo horumar xoogan iyo xulufo laga sameeyay ilo wareedyo hoose ayaa sheegaya dhinacyadu tallaabada koowaad ee ay qaadeen guushana ka siin doonta dhigooda ka soo horjeeda inay tahay galaangal xoogan oo ay ka sameeyeen Afrika iyo qaaradaha kale iyo xulufo ay ku sameysteen ilo wareedyada diblomaasiyadeed ay xuquuqaal helayso ayaana daaha ka rogaaya ilaa 17 waddan oo ay shani Afrika ku taala inay diyaar u yihiin Itoobiya dabadeed Soomaaliland si rasmi ah inay u aqoonsadaan tanina waxa ay ka mid tahay tallaabooyinka qarsoon ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay sida rasmiga ah isaga kaashadeen haatanna ila wareediyadu ay sheegayaan inay guul ka joogaan maalintani oo la filayo inay ku jiri doonto toddobaadada fooda inagu soo haya ayaa dawladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay xiri doonto dhammaanba xuduudaha ayna tahay maalin weyn oo ay aqoonsi caalami ah siinayso Soomaaliland iyaduna helayso fariisin military oo sii kulaalaya marinbiyoodka qaaliga ah ee badda cas
إلى وريديada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan xaflada loogu wanqalaayo ictiraafka caalamiga ah ee Soomaaliland iyo kala saxashada heshiiska inay ka dhici doonto magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia taasi oo ay ka qayb gali doonaan wufood kala duwan oo ka socota Soomaaliland iyo wadamo kale oo ay xulufan leeyihiin Soomaaliland iyo Ethiopia hadaba labada dhinac kee ayaa guuleysan kara Ethiopia iyo Soomaaliland oo iskarabsanaya iyo Soomaaliya iyo Djibouti oo iskarabsanaya inkastoo oo ay maalmaha soo socda si weyn isu bedeli doonto diblomaasiyadda iyo siyaasadda geeska Djibouti iyo Soomaaliya ayaa waxaanay lahayn ku diriraaya damacooduna yahay sidii ay isku hortaagi lahaayeen danta Soomaaliland hase yeeshee labada dhinac kale ee jaaniska dahabiga ah oo arkay inay ka faa'iideystaan ayaa mar walba ay saadaalinayaan xeeldheerayaasha siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyadda oo doorasho inay guuleysan doonaan maadaama uu heshiiska is-afgaradba muddada 6 bilood ah ay ku dadaalayeen dhinacyadan inay soo taagaan hase yeeshee ay waxba ka bedeli kari waayeen Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi ayaa waxa ay qaadayaan talaabo kale oo taariikhi ah taasi oo ay ku xaqiijinayaan ballanqaadkoodii marka si rasmi ah ay Itoobiya ugu dhawaaqdo aqoonsi caalami ah waxa isbedeli doona dhammaanba siyaasadda geeska iyadoo oo weerarada Soomaaliya iyo Djiboutina ay halkaasii ku joogsan doonaan waxana ay noqonaysaa talaabo kama dambeysa oo soo afjarta cadawga Soomaaliland ee la soo diriray 33 sanadood ee ugu dambeeyay calanka tawxiid kale ee ka babanayay geyga kan wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan.